السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا توعنا ونحسن دعوة ميل والباء نقد دعوانيسو وطليح ميديا فلا نهدي النقع صبتي سبسكراب سارسا دولة سعت برنامج والباء هالكنا كسو دينا واخيبتي شنات ايوايي سحر ديت خيبت أفراد إيشا كال سحر دي دوحي نو جوكتي وحا لا وحي نكي هلاي يوحو كهلا يمنو وقرن وايي خيبت شنادنا وحي كوب لا ميسا سيدتان نكي با انتو هالكو في دي يكون نقضي اي او يرا حسلونا هذي سيدا او ايغا سحر ديد دابدهيدنا كو يري عاو هبينكي انسوغا يي ساند والبانا مربو هبينكان او كلاسو مرا مركو ضي حسو بحو اي هبينكان كلابر نقضو ايو عرين كان كوب ايغان يهي امي كان وحا سودا واد وقتكي هوشا سحر ديد با مدا حلو لي اساق او توسا ايو انو كور عسان يهي حسي ايشي آن وحبا كفاهن وحاو نينكا كو هاليو هالكي باي هادانا سحر ديد يا نكي فديين مركاسا انانكي سحر ديد وقتي كو ديرهاداي او واد كيسان وايي فديغا يا مسنانتا بدن وحو اسيري سي وقتيغو او غابيو دبالو او بيها ما ويلا كديغو هدي امريها اسكا بخشاي ايا نينكي اساق او ديرسان كو يري ما حد ربتا مياد والانتahay فديسو وريا عاو او كلي بدلو ما دوادي سحر ديد با اساق او يابن اونا نحسن اكفريستان نينكي مركاسا مدحي يرا وريري او يابكي كسي بطي او او قلبي سويديا تالو نينكان محو دمعسان يهي محو سدونيا انو سمييو محاسو ايمانيا سعدان او شيغيو وا محي سيرتا قرسوديغا اي كدنبيسا waxay halkii fadhiyaan ba markoo habeenkii laba islaag noqday dayaxiin cirka bartankiisa maraayo badiina soo buuxsantay oo mowjadii halkii ugu sareysa gaadhay ayuu ninkii ku yiri saxardiid haday xilliga hoosha gaadho markaasoo intoo dhagaxii ku fadhiyay ka daadagay oo dhan u yar dhaqaaqay ayuu meel bacaad ahaa bacaadkii ka faqay wuxuu kala soo baxay doon yar oo qof kaliya dhex fariisan karo doontii ayuu xeeligii dhigay saxardiid boo intuu ku jeesto ku yiri inan yahow yari idhageyso aad u maqal wax aan ku leeyahay wax yar dabadeed waa habeen barkii waana xilligan gaayay markaana waxaan fuulayaa doontaan ee hadaba markaad aragto mowjad dheer oo mowjadaha kale ka dheer oo la mooda buur doonta iyo dhagaxba soo dul maraysa oo qarinaysa waxaad yeeshaa markay mowjadaasi dib u noqonayso aniga iyo doontabana raaci iyada ayaa ay qaaday ilaa ay halka aan doonayo adigase halka aad joogta ayaad sii joogaysaa ilaa ay biri casirkii markaasaad ii arki doontaa aniga oo soo noqday hadday maalintu dhammaato oo cadceeduna dhacdo oo aad anoo soo noqday arki weydo waxaad ogaataa in aan ahay nin laga quustay oo aan dib loo arki doonin taasina hadday dhacdo waxaad yeelaysaa galbeed u jeedso dabadeedna dhaqaaq adigoo aan bidix iyo midig mid u leexan ilaa oo ka hor yimaado guri sar ah oo buur yar dusheeda ku yaallo marka aad gaadho buurta hoosteeda qayli oo waxaad tiraahdaa amar ee baa dhacay oo soo goli tag mana soo noqon intaa markaad tiraahdo iridda guriga ayaa furmaysa waxaana soo degi doona laba nin mid dheer iyo mid gaaban oo buuran adigu marka ninka dheer gooni ula yara bax oo hoos ahaan ugu sheeg waxaad aragtay oo dhan iskana jir yaanu kan gaaban ogaan waxaad kan dheer u sheegayso mar alla markoo ninkii hadalkii dhammeeyey ayaa waxaa baddii ka soo kacday mowjad dheer oo aad buur moodo haddaba ninkii mowjadii arkay wuxuu dhex fadhiisay doontii oo labada gacmood labada dacal ku kala qabsaday saxardiidse intoo labadii lugood ku adkaystay ayuu doontii xaggii dambe qabtay oo isku diyaariyey inuu mowjada raaciyo markay mowjadii noqotayna ayuu raaciyey ninkii iyo doontiiba dabadeedna uu sii eegay waaba doontii yaraa oo kolna cirka maraysa kolna hoos tagaysa kolna liicayso kolna ayar u joogsanayso ilaa oo ka qarsoomay saxardiid baa dabadeed dhagaxii dul fariistay oo labada indhood badda layaab kale ee hirirkiis dharbaaxayaan ku dul ilaaway intaasi waxay noogu dhammaaday qaybtii shanaad ee sheekadii saxardiid